रेडियो होगा। waa hagaag dhegaystayaal barnaamijkii xulashada reediyowga iyo jimcahan waxaanu idiin haynaa sugaantii kala duwaneyd iyo xubnihii kala duwanaa ee aanu idiinku soo gudbin jirnay barnaamijka xubinta u horreysa iyo barnaamijka xulashada reediyowga dhegaystayaal waxaanu idiin soo qabanaynaa gabay halku dhiggiisu yahay dharkeen bal hadda gabaygaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo ujeeddada uu gabayga u sameeyeyba waxaa halkan inooga sheegi doona maxamuud haybo galaal waana xubinta u horreysa ee barnaamijka xulashada reediyowga. Sida aad wada ogtihiin, waxaa adduunyada ka socda xanuun dadku iyo mujtamacii caalamka ku noolaa aad iyo aad uga qayliyey. Ummad walibana waxay leedahay histori, taariikh iyo dhaqan ay ku wajahdo wax kasta oo aafo la kulma. Innaguna waxaanu ka mid nahay ummadaha caalamka ku nool. Waxaanu leenahay taariikh soo jireena iyo dhacdooyin dhulkeena waxa soo maray dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan oo xagga xanuunadu ay ka mid tahay codina inooma soo gurman codna umaynaan qaysan mid walbana sidii ilaahay inoogu tayasiiray iyo waxay ilaahay ina garasiiyey uunbaynu ku wajahnay rabbina waa inaga fayd tii uunbaa maantana inala gudbun sidaa farrida aan ku tilmaamayo waad wada ogtina waxaynu haysannaa dhir oo waxaynu haysannaa hawo oo waxaynu haysannaa xoolo oo waxaynu haysannaa dux oo waxaynu haysannaa milic iyo cadceed oo waxaynu haysan intaba ilaahay inagu galaday subxaana watacaala waxaynu haysannaa culimo oo dab baynu haysanaa wax lagu dabiibo intaba rabbiga subxaanahu watacaala ina untay ayaa inoo raaciya bilbilsada oo inoo sakhira intaa ayaan mujtamaca ku baraarujinayaa inay u diyaar garoobaan waxay ay yaqaaneen sababtoo ah inagu dhaqaale badan iyo tamar badan oo aqooneed oo maadiyeed ma lihin dadkeennuna ma wada gaarsiisna afaradu intaa ayay tilmaamaysaa kuududihii u dambeeyey ee dalkeena ku dhacay sida la wada og yahay wax daawaa looma qaadan tahliil yar iyo cashar yaroo laysku tufo iyo qur-aanka la akhristo iyo diinka un ducadaa qofka loo duceeyo ayuunba ilaahayna u aqbali jiray naxmudu wa nashkuru cidda umaynaan qaysan gargaar aanka ilaahay ahayna umaynaan baahnayn maantana biidnillaahi tacaala ilaaha boqorkaa ee inagu abuuray halkaa aynu naallo ayaa inagu gargaari doona diinkiisa iyo dabiibka uu hantida inoo siiyey waa inaynu u isticmaalnaa xanuunka intaasuu gabaygu tilmaamaya waxaanu ku bilaabayaa intaan dhaawac liitiyo bukaan dhacay ku daaweynay aan maydhax laga soo dhiliyo karinay dhiiqdeeda ama xidid dhufeeciya qadhoon dhabanada u xiiray ee eebbe nagu dhuunyeybaa badan dharaaraah ee eebbe nagu dhuunyeybaa badan dharaaraaye dhirteennaa dabiibnoo ah iyo dhayda xoolaha eh dhakhaatiirra waa haysannaa dhamacda qiiqaysa iyo dhuxulaha nagu gubo weysa dhaansada eh dhudhunkaa gamcaa iyo qardhaas dhaadka lagu giijay iyo culimo dindhaadhiya noo dhufaysi ah iyo culimo dindhaadhiya noo dhufaysi ahe cashar dhale ku jira iyo tahliil dhibicda loo aayo dhaayuhu wax badan bay qabteen dhugashadoodii haddaynaan dhinnayn waa lahayn dhibir yaqiineeda dhacdadii timaadaba alloo loo dhigtaa sacabka oo duco masaakiin dhergaa ugu dhaneegaado ayaa dhaxanta naga faydi jiray dhuuxyada u daran ayaa dhaxanta naga faydi jiray dhuuxyada u darane dhugatada nirgaha laysa iyo dhibaha guudaanka iyo geel dhaleecoobay baan dhiilan ugu hayni dhurahaanu maraqa u dariya subaga dhoorkiisa oo dhalaq muggii lagu shubaa dhuunta iyo laabta dhidhka jiifa soo maydhi jiray dhogorta diifoone dhidhka jiifa soo maydhi jiray dhogorta diifoone cilmigaynu dhaxalka u lahayn dhoolcaddaa garanne dhuqdhuq iyo ma soo loodin jirin gaalo dhoor lihiye markii aynu teenay dhignay oo dhulal kala u rooray ee aan dhawaaqaadamiyo dhala mashkood raacnay hargab lagu dhammaadiyo wataa dhowr la wariya hargab lagu dhammaado iyo wataa dhowr la wariyaaye ee dhacanta aadmiga xaryaa dhababan caynkooda dhexda loogu kala oodayaa dhagar daraaddeeda ciddii aan dharkayn iyo lahayn dhuundhas qolofteeda ama dhirindhir xoogaystay iyo haysan dhafaaruurta dhammaajana u soo go-in da'diiyo dhoojadii xodaygu dhacar iyo markuu xaalku galo dhega xanuun baaha ayay sida dhallaan baahi qaba olol dhammaantoodu
dadig iyo labwada ooyayaan dhahashada guud dadig iyo labwada ooyayaan dhahashada guud ilaahay dibkiya faydi jiray dhabaqda ciideena ee dharaqdan ina siiyey iyo dhoolkan lagu faano ayaa dhagar wuxuu soo kordhaba dhaafin garabkeena oo dhagaxyadeena ka dhigi dhidibka aafaada dhallinyaro iyo waayeel haddaan dhiiri gelinayo dhugashada kitaabka iyo baryadu wayna dhaqayaan dhudhumada u fura wuu cabaadhaa ninkaydsaday dhudhumada u fura wuu cabaadhaa ninkaydsaday dharkayn intaa ayuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay maxamuud haybo galaal iyo gabaygii dharkeen. حالي جلالت كيغي لغا جيب سمواي ما إيرا جيبادان أما جديد أوتان حالي جلالت كيغي لغا جيب سمواي ما إيرا جيبادان أما جديد أوتان أما وحيرا جمتن مجنيه كيندري اللي نيجا عيلكو واشكي سرادو جنة ديو عذابا وليك لنحجوغا اللي نيجا عيلكو واشكي سرادو جنة ديو عذابا وليك لنحجوغا من عداو هركبو متي جدي ميا انغوريو عدو تشدي الليل او تمن عداو هركبو متي جدي ميا انغوريو تتكا تشاكا عليا ايغو تشلابوتي Mahi
بعدان ما يجز بعدان ضيع حوتن تيس ضيس كسور تيسين ما يرجع بعدان ما يجز بعدان أما يجوعان مجنوني يمكن دري وتكيس رادو تنادي وعذاب كان ولك رجح توقع اللي نيجا عيلكو وتكيس رادو تنادي وعذاب كان ولك رجح توقع Chief Sunday, Chukuluna Yara, the Hanchola Moy, and Chukuya Jackin. Not call but a chief Sunday, Chukuluna Yara, the Hanchola Moy, and Chukuya Jackin. Jilal iyo codadkii Cabdi Tahliil iyo Hodan Cali Cilmi aynu kasoo gudubno goorna waxay noo soo socdaa xibintii caalamka naga qarsoon balse markan iyo haatan waxa istuudiyaha radio Hargeysa la fadhiya niman odayaala oo majaajilista oo waliba dadku aad u jecel yihiin oo kuwa talo aan soo badhaweeye waa Sooraan iyo Jawaan istuudiyaha radio Hargeysa ayaa haatan la fadhiyaan سؤال كلابا ويدين مايو وقت بدن بانان سوهيلين بل سوحا لايا حاي بل حدا برشادا قودا هامبا چلي دودا ايا مچاچ لينتو دبا چعيل محاو حايسان ايا ماان تحالكن وغشيقي لحايدين واكوان سوران ايا چوان ايقافر واكوما واروالي ايقافر وما ايا واريقافر واكافر هنا ذر وارجع السلام عليكم اه خير اي ور وفي عنت هاي وما شاء الله ايه الحمد لله ايه ورغادي بان دوليه بليه ردي ان كغه سو نوقدو حق سيلدي غبدي با كوسو اديغنيس غبدو مخايا دي غبدي دي او غبدو غبدو ورغادي با شيغي دي غبدي با خايستو كوسو اديغنيس او غبدو مليس سمبايلال او ليس كعدنامي كوال اسكا خيااوني ليس لما جي وال اسكا خييا واردي واخا شيغي يا بابور كيد او غبدو مدر ولد با ما وال اسكا خييا ايمكو ليس ني عين كلام ايغو ايمكو او غبدو بي سيليا واخا او غبقين way shilku way iska badan yahay oo reer baad kula galgalanaysa marka tamaadii shil loocay wareede wariya ilaahay qaalo islaam war reer lagu la galgalan maayo wax maalay masuuliyad iyo aanay ahayn oo aanay gabadhu oo aanay liisan oo aanay iswaydiin oo aanay wadamarin oo aanay cashuur oo aanay jeekin oo aanay waxan lahayn wuxuu yarto maanta way iska jimcee shilku haduu dhacona reerun baad qabiilku baad la galaysaanaysa war qoladiyadii meeday oo marka dadka ma waxa loo marinaya reerkayaga marka ma exoram ma exoranki reerkiinaad ku jirtaa haa way exoranka ma ku jiraa reerkayaga wareede nuwayn baad hada ma la nin yara maanta ma anigu baad ma yari meesha aan joognaa waa caasimad waa run waa magaalada Hargeysa waa run adigu la nuwayn baad waa run mas'uuliyad baa lagaaga baahanyahay dad ciyaala jooga maanta joogta waxba maraya meesha waa cidhiidhi waa wada jaam haddaan mar walba mas'uuliyaddaadii adigu meel kaga dhacdo sidee markaa arladu noqonaysa marka waa runta ay mas'uuliyadda gaari waaweynta mise jirbaad waxaan jiraa laba iyo konto laba iyo konto iyo shan tirir magaalka kulli shan tirir magaalka ku jirta dad waa fahmayay waa fahmay wariyay inaad yar haddaad maanta 70 jirtaa nin weyn baad waayinka wadanka joogta dadkii dalka iyo dadka haagil habaad laamiyada wada googwaan ee wada godgod ka midan bireegu ma qabanayn iyo ciyaalka dadka aan leexan dadku maanta waa waalay qof walba wax laga haysta duni kale waa wada fakaraya qof tumar inayada lafteeda ma fakaraysaa waa ru looma baahnaa inaad qof tumar gaariga u dhiibtee adeer gaariga mas'uuliyadiisa ilaali maal walba wax maqlaysa qof baa la jeeray qof sidaas dhacday sidaas baabuurta xitaa bireegeedu ma hagaagsanay waa ru tii markaa adeer sidaa ka daa
دي مركا انت دو عشور يركا عرريسو هاد ليه ده وحبا سيداسا انت قاريقا قاجتو عشور تير بحساسو ما انت عشالي قوي لهاي انت عشالي قوي لهاي والله هو رب نفت بلي ادن كباد ديادو قو قالسا حتى انو مر بلنا دخان قلنو ومر بقدار قلنو حسو مشكلات ما مشكلات انا ادر ها يا ادر وين انو كغيرونا مسكح لنا وحي لهاي مسكح لنا محايل هاي كوسي دينا انو كغيلو دي مركا مسكح لنا دي انا مغيرات وما دو هايستا مسكح لنا دي مايا انا انو حقوق رانا دي سومالي دو ما انت دوني دو حبكم يسو كرلين maskaxda wax loo siiyay inay ku qayso waayo cid wax qabanaysa arki ma sidii imi ka duu xalay loo soo iibgeeyay fandhicilka marka baa la ino soo saara maxaynu samaysanay hada adduunka ku soo kordhiyo adigu ka baxo qodax soo goos hada fahfaamays hada fahfaam yaa ilaahay ma maqashay ninka ugu gabadha ila sheeg maxaa la sheegaa ila sheego waxa sida la masuuliyadda ilaali war gabadha meedo ugu qabin maala qaba la ilaahu taa labadna wad ka dhacdo wallahi taas la warun gabadha aad ibaad sheekada oo kale la gaaray wari imkan gabadha dul dunida xukunta qofto gudumarka xukuma waayo adigu cita laftigaagu hadii suuq dagaal kugu qabsado adaan telefoonka kala hadinaani baan islaayneyna ila soco had dagaalamin waayo isteeshiga kugu iman mayso walaal macwis ku keenay yaa مسؤوليه دوايا اد ما دمت واي هي اد بو ما هسيهين سوران اي جوان او استوديو هاي نوغ مرتي اها وعيغلت هاي هلكاسي نوغ سو جيديان اي فرينتنا انت بابور توضا iyeen ta damacsan iyo waxa filaya in ay qaadan doonto ay ku dhaqmi doonto markan iyo haatan dhageystayaal barnaamijkii baan wali ku guda jirnaay waxa goorahan baa wada sugeeyseen xubintii qiimaha badnayd ee caalamka naga qarsoon meel xiiso badan bay runtii maraysay toddobaadkii hore haatan bal hadda sheekh maxamed ismaaciil ayaan idiin kala bixi doonaa oo aynu dhamaanteen ba ka wada faa'iideysano waxaynu ognahay makhluuqaadka caalamkan inagu la nool qaarkood inay inaga aragti dheer yihiin xadiis saxiixa nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam xayawaanka diigga layra marka uu qayliyo ilaahay baryaa sababta oo ah malaa'ig baa uu arkayaa waa diig malaa'igtu arkayaa ilaahay baryaa kolkaa sahan sahan baa laynoo dhigay agteenoo markuu diiggu ciyabuu nabigu yidhi wuxuu arkayaa malaa'igta ilaahay markaa baryaa waxa kaloo nabigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam dameeraha iyo aydu inay shaytaanka arkaan oo marka ay qayliyaan shaytaan bay arkeen goorta aad maqashaan cida dameeraha ama ayda oo kale markay ciyaayaan ilaahay ka magan gala shaytaanka xayawaanka inaga liita oo bahaa'imta ahi waxay arkayaan ma arkaynayno malaa'igta ambiyada ilaahayna إلهي تبارك وتعالى أودتنا كبوا سعسن بوسيي سمع يا بصرك أو النبي الله محمد عليه الصلاة والسلام ملائكته وأركي ترين أم بيضر لنا ملائكته وأركي ترين نبي هذا إلهي جنك الشيطان كوي أركي ترين ملائكتنا وي أركي ترين نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام وحي نوضا والرمي قرطا صلاة أي نحيدا نو أني قو سيتي هذا قداد كان وحكا أركيا وحان أركا مركا صفك قشان shayaatiinti oo ku soo faaftay safafkeena oo xara yar yar oo madmadow aad moodo oo halka aad ka kala kacdeen safku aanu ka xidhiirsanayn soo cidhiidhiyanaya baan arkaabu nabiga uu calayhi salaatu wasalaam intuu soo weeraray rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaytaanku oo uu damcay dhimbiil daba inuu wajiga u dhigo nabigu uu qabtay calayhi salaatu wasalaam intuu xeerar la soo hordhigay rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada ayuu shaytaanku wuxuu damcay xeerada bisin la'aan in lagu bilaabo inan yar oo foodleya buu soo eriyay shaytaanku xeeradii ayay damacday inay qaadato nebigu gacantu inanti yareeda foodleydahay qabtay haddana isla markiiba nin reemiya oo shareecada waxba ka aqoonin baa meesha joogo isna wuu soo isticmaalay
wuxuu damacay inuu raashinkii bisil la'aan ku bilaabo isna gacantu qabtay saxaabadiisa nabigu uu waramay wuxuu wallahi baan ku dhaartay gacmahoodaas iyo gacmihii shaytaankan isla haya gacmaha labada ruux iyo gacmihii shaytaanka ayaa gacmahayaga ku wada jira uu arkayay markaa nabiyullaahi maxamed sallallahu alayhi wasallam waxaa kaloo jira in xataa samaca iyo maqalku ambiyada ilaahay meel fog ay wax ka maqli jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo maxaanku dhaahdaa sayidina jibriil calayhi salaatu wasalaam oo wada fadhiya maxaanku dhaahdaa wada jooga ayaa sanqadhi ka baxday samaawaadka sare nabiguna wuu maqlay sanqadhaa malakul jibriil baa ku yidhi sow sanqadhaa ma maqlaysid haa waa albaab samada ku yaala oon weligii la furin maanta ka horow waxaana ka soo degaya malag aan weligii arlada imanin maanta ka horow malaggaasi wuxuu idiin sidaa laba hadiyadood buu idiin sidaa ummatu muxamed wuu maqlayay markaa sanqadha waa labada aayadood ee ugu dambeeya suurat albaqara iyo suurat alfaatixa labadaasuu idiin sidaa saxaabadeenna maalin maalmaha ka mida ayaa iyadoo la fadhiyo oo nebiguna uu la fadhiyo calayhi salaatu wasalaam ayaa jug weyn ayay maqleen markaasuu nebigu yidhi gariirkaa miyaa maqlayseen markaasu yidhi haa waan maqlaynay markaasaa wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam 70 sano mar laga joogo ayaa dhagax weyn dusha sare jahanamo afkeeda sare baa laga tuuray 70 khariifa buu sii socday oo aan gunteeda gaadhin sanqadha iminka aa maqasheen 70 sano muddo laga joogo sanqadhii dhagaxii waagaa la tuuray baa hadda gunteedii gaadhay hadda gunteedii ayuu gaadhay marka bini-aadmiga aqoontiisa horta sidaasay u gaaban tahay aragtidooduna ay u gaaban tahay marka mawduucaan ka hadlaynaana waa waxaan ishu qabanayn laakiin waxaynu u raadinay oo aynu u helay adilaad qur'aaniya iyo mid sunna ah waxaa maanta bini-aadmigu heer buu gaadhay uu u markhaati furo qur'aanka iyo axaadiidta rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh hadda caalamkan maxaanku dhaha technology-ga waxay iktishaafeen qalab iyo aalad lagu ogaan karo mawjadaha hareeraheenna maraya mawjadaha nolosheenna xidhiidhka la leh ee hareeraheenna maraya qalab lagu ogaado ayay soo saareen mawjadaasna waxay u bixiyeen almawjatu adaatiya almawjatu adaatiya waa qalab lagu ogaan karo mawjadaha jirkeenna ka baxa ama soo gelaya ama hareeraheenna jeeyaal waxay u yaqaaneen radionik radionik bay yidhaahdaan waxay yidhaahdeen waxaan ogaan karnaa oo qalabkan aanu ku ogaan karnaa qofka bini-aadmiga cidyada uu iska gooyey halkay taallaan ogaan karnaa cidyadu iska gooyey markaan qalabkaa adeegsanno timihii uu iska xiiray qayb ka ahaa halka uu yaallana waa lagu ogaan karaa candhuuf hadduu tufay halkuu ku tufay baa lagu ogaan karaa oo waxay yidhaahdeen xubnaha bini-aadmiga ahoo dhan waxay bixiyaan buu yidhi markay jirkooda ka go-aan waxay diraan signal bay diraan waxay la soo xidhiidhaan jidhweynihii ay ka go-een ayay la soo xidhiidhaan waa maanta waqtigan xaaliga ah cilmi la iktishaafay weeyaan in qofka bini-aadmiga xubintii ka maqnayd meeshay ku duugan tahay la heli karo goormaa ilaahay ka warramay subxaanahu wa tacaala qad calimna maa tanqusu alardu minhum wa cindana kitaabun xafiid waxay yidhaahdeen waxaa jira mudabdabaad iyo hirar ka soo baxaya jirhkii la gooyey oo u imanaya jirka way isxidhiidhiyaan mudabdabaadkaasaa markaa la eegayaay oo qalabkani soo saaray haddii qalabkaasi iminka uu caan baxo waxaa si sahlan loogu adeegsan karaa maadooyinka ay sixiroolayaashu u isticmaalaan bini-aadamka markay saxrayaan oo inta badan sixirooluhu wuxuu yaala uu adeegsadaa maadad qofka bini-aadmiga qayb ka ahayd matalan sida yacnii xadiidkii rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ee lagu sixray timihiisi iyo garfeedhii uu ku feedhanayay bini-aadmigan markaa sixiroolayaashii markay doonayaan qof inay sixraan yaalaa waxay ku dadaalaan ama timaha qofka inay wax ka helaan ama ciddiyihiisa inay wax ka helaan ama wax uun jirkiisa ka mid ahaan jiray hadduu doono garan uu iska bixiyo dhididkiisa uu ku yaalla ha noqdo ama sharabaadadiisa ha noqdo
أما كبيه وحنا هالنقطة أما مريه وحنا هالنقطة إن وحون شركي سكمل ده إن أي وح كهلام بيسكو ديان تاسي مركز سحر كوكو قبطان حريرك ما ددا قفك بين آدمك كسو قضي يفرمها يصود ريسو أي وح لو أدي سنة يا شيطان كنينو كفاي ديستو دبدا إن ساحرك قرينك وصود ريو وحو كفاي دي سنة يا إنو أصور عمو دبدباتك أي شركة أقول سمعين أيان ما ددن أوكاقا هذا سحر الله بو وحكو أقريا النفاثات في العقد ضبطنا وحل أديك سنة يا مدبدبات كان ما أنت إنه أبنهاي إلا أوجا هذا ينقفك بين آدمك شركة سوء حريرة ما كلا الله ما ينقفك بين آدمك شركة سوء سدا سوء لقي بأوضة حرير سنانة يا قفك بين آدمك هي وحلي يا هي أود وشركة سكو إلى عشرة هذه دبتها هي هذه جودة طيبة marka maanta waxa heerka sa la maraya in la ogaado timahaaga aad goysay fariimaha ay soo dirayaan iyo halkay ku jiraan waa masala basiid ah imka mobilkani hor yaala shirkada ay ka tirsan yahay xarig baa ugu xiran in mobilkeygani uu dansan yahay ee inaad dansaneyn way sheegayaan hadda iyaga iga fog ayaa waxa la leeyahay mobilka numberka ah iyo wuxuu yaala bateriga hadda waan baqtiya hadda anigu inta uu bateriga ku jiro fariin buu soo diraya satellite oo isku xirayo battery ee mobilkayga iyo markas oo maanta mobilka laga xado waxay awood u leeyihiin shirkadu halka uu yaalay inay soo qabtaan iyo guriga uu ku jiro ama hadii laga saaraba maxaan ku raahdaa chipkaaga yar oo ku kala lagashado mar alaali marka la isdaaro ayaa waxa la oranayaa mobilki numberka lahaa waxa lagu isticmaalaya numberka caynka ay caynkaas insaanka heerka gaaray waxaad ka warranta fakayf rabb alaalamin tabaaraka wa ta'aala aalam kan aynu joogno asraar badan iyo mawjado badan oo isdhafan dhaafaya jira laakiin inagu aynaan arkaynin oo aynaan maqlaynin hadii la ina maqashiin laha ama aynu arki lahayn nolosha ay noo qaraaran lahayd xantiyo bentiyo xasid ka daayo xumaantana dhaafo dadyo xishooda xisbiga eebba xaqiiqdii ahe xera islaamka usoo xarooda ya rabbi ya sabir waraa tucaasir ya rabbi ya risaq ya allahu يا ربي صلي على محمد يا ربي صلي عليه وسلم عالم كاي نغا قرسون او ان فيلين ان وحبدان كفايدني ايينو دغيستيال انتاسي كغا سو غدبي دونا وحل سو غاري غبا غبدي برنامجك خولشدا ريديوغا يا هيستي ودنبين لهيد وحان ادي سو قبانيا هيستا و هلكو دغيدو يحي حكو دالين جيدال odki rabina haristi channa ha ka waraabiye maxamed ahmed kulu ereyadana waxa iska laha abuanki weyna abdi aadan haad abdi qays heestaasi ayaanu ku soo gabagabeyn doonaa tan iyo intaan dib u kulmi doono waxaanu kaga tagaynaa sidaas iyo nabad galiyo Ya Sayyid Lama Helo Abdina I'm going to go to the house.
aur kasamad chuge aur kasamad chuge shaitana daudu nimach de roko mare sahal maage ye hadar chil ko mare azun cha se ula hai aya chir isle de ya nuro sha chirayo el ko dil chok se dai mala chobak tan mai isle sha chirayo Aku dalin cedal, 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 aku dalin